kana ee barnaamijyada taxanaha ee todobaadkan aan ku eegayna xurriyadda Soomaalida maanta waxaan idin soo gudbinaynaa xisbiyada siyaasadeed ee u soo halgamay madaxbanaanida gobolada Waqooyiga iyo Koonfurta ee 26kii Juun iyo 10kii July ama Luulyo xurriyadda kala qaateen Xasan Shaah Umar ayaa faafayntan u haya kulanti wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkan gaarka oo aynu ku eegi doono xisbiyadii siyaasadda ee ka jiray gobolada Koonfurta iyo Waqooyiga ee u soo halgamay xurriyadii laga qaatay Talyaaniga iyo Ingiriiska si la mid ah inta badan dalalka kale ee Afrikaanka sanadihii 1904-tankii ilaa dabayaaqadii 1910-meeyadii waxa gobolada Waqooyiga iyo Koonfurta ku xogeystay halgankii siyaasadeed ee ay garwadeenka ka ahaayeen xisbiya dhowr ah oo labada deegaan ka jiray dhanka Waqooyiga oo hadda ah jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida Soomaaliland oo xilligaasi ku hoos jirtay gumeysiga Ingiriiska waxa ugu tunweynaa saddex xisbi oo kala ahaa Somali National League loona yaqaanay SNL oo markii dambe hoggaanka u qabtay Allaah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal National United Front oo loo yaqaanay NUF oo hoggaamin jiray Michael Mariano iyo United Somali Party oo ay ku badnaayeen beelihii deganaa gobolada Bariga iyo Galbeedka Maxmiyadaasi dhanka Koonfurta waxa ugu caansanaa xisbigii Somali Youth League loona yaqaanay SYL iyo xisbigii Somali Conference Party loona yaqaanay La Conference oo dadka qaar ay ku tilmaami jireen inuu xiriir la lahaa gumeystaha Talyaaniga balse sida ku cad qoraaladii xisbigaasi waxa ay doonayeen in muddo 30 sanadood ah Talyaanigu Soomaaliya ugu diyaariyo dawladnimo dadka qaba in xisbigaasi la conference uu dabacsanaa gumeystihii Talyaaniga waxaa ka mid ah General Jaamac Maxamed Qaalib oo dhawaan soo bandhigay buug uu ka qoray taariikhda Soomaalida dadkii Soomaaliyeed oo Talyaaniga u shaqayn jiray iyagu badbaadweynaha kale xiriir lama lahayn oo askarihii u badnaa waxay ka dhaadhiciyeen 7 sano Talyaaniga maqnaa ilaa marka 48 iyo meelaha saala maraya mushaarkii baa idin yaala waxaan adeeli kartaa oo kaliya hadii Talyaani soo noqdo waddana kartaa marka hadii fakhriga iyo dhibaatooyinka jirtay Barotaliyanka baa la isku shubay xisaabtiisii lix usbuuc oo dhasho Barotaliyana marka waxay la baxeen dalayad la oran jiray la conference marka kuwaasi Talyaani hadoo soo noqdo wixii Talyaani ku taliyaabay ugu dhamay Hase yeeshee abuukaate Maxamed Ciise Turunji oo isna qoray buugga taariikhda Soomaalida ee aan la sheegin ee 1904-tankii ilaa 1906-tankii ayaa qaba aragti ka duwan dabar markuu lagu leeyahay waa siyaaso iyo barobagaan iyo dad ceebayn qofku wuxuu rabo inuu sheegi kara qolyahan konferensada beenta laga sheegay oo aan ogaanay waxay tahay madax bannaani ma rabin anaga markaan yar yareen taasaan la dhacsiyay oo leegada kaliyaha madax bannaani dalka u rabtay taasu ma jirto 30 sano yiraahdeen in Talyaanigu furiyo oo condition ay ku xireen 23 condition ay ku xireen oo hadda markaan rajeerkada bilaabno aan ogaanay laakiin aan Soomaali lagu sheegi jirin laakiin leegada iyo dadka raacsan waxay suuqa mariyeen ceeb iyo xumaan iyo dabadhif xisbiyadii kale ee jiray isna waxaa ka mid ahaa xisbigii la oran jiray xisbiga digil mirifle loona soo gaabi jiray magaciisa HDM kaas oo u ololeynayay in dalku uu qaato hanaanka federaalka haddaba maxay ka midaysnaayeen xisbiyadii xornimada doonka ahaa ee Soomaalida marka loo eego siyaasadahoodii guud Dr. Maxamed Xaaji Muqtar oo barasare ka ah jaamacadda Safana State ee dalka Mareykanka jaamacadda Soomaaliyana taariikhda ka dhigay jiray ayaa ka jawaabaya kidii waxa isku raacsanayeen in ay Soomaaliyan midowdo taasi mulki ma taagin gobnimada iyo midnimadu yaani habka loo midoobayo waxa jiri karaa fawaariq maxalan waxaad eegi kartaa markii loo yimi Soomaaliya 84-tankii oo la weydiyay wariyaha Soomaaliya dadkiin waa tii atiraade anagu isma maamuli karnayo la muddadan markii la weydiyay yaa idin gaarsinaya gobnimo maxaan leegadu waxay tiri anagu waxaan rabnaa 4 dowlad oo waaweyn oo guuleystay dagaalka labaad inay gaarsiyaan waa Ingiriis waa Faransiis waa American waa Rus xisbi waxay tiri maya waxa ina gaarsinaya muddo gaaban dawladda Talyaaniga marka waxaad arkaysaa way u kala duwan yihiin fikradii gobnimada sidii loo gaari lahaa iyo muddadii lagu gaari lahaa iyo qofkii ku gaarsiin lahaa way ku kala duwan yihiin Waqooyigu
شخص وكله وحواية SNL وحبك ما دوين يعني مبدأ اللي هذا ويشول الدوائن إن الجوابه أي من سنين إن اللي سكدر سمو سي أولي بنخسر إن اللي سكدر سمو أي مركا وحي حوج سارة غير وقويه يعني قبل نمذو إذا إنا يسان كدب دعين تن سومالي ذا دعدون إلا تن سومالي ذا والأوقية تن حمر والله قوار قبا وحاليري وطوان سانو ويهي ويهدقاري دون تن وبريم اللولي ويهي برقا أي وحي الليين والميو تان هكسنو حدي أن كدب بينا وحان كبغينا حتى إنا عارتي الميشي وحو قاري كروينو لو ذا لنعبا وحي كورا إذن آيان قبل نمذو إيه من نمذو قاب النبادات فنتي دقال ما إيه آمين سنين إن مارتي لوغارو قبل نمذو إيه من نمذو ويلي قيدي مورن كمتاقنين إن قبل الله مقن نبض لغورا دي مردبا ما إيه سنجيرين إن لو دقال لما أو حربي إيه ديق لو دالش دارا هر تنشيشي دوغو سيناي ليه دها سيسو ما سوى دزيني دارا هر تنشيشي haddaba ma jireen aragtiyo ama waxyaabo muuqday oo ay ku kala aragti doonaayeen xisbiyadii ka jiray labada gobol waxaan su'aashaasi hor dhignay professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda ku yaala Mareykanka iyo Koonfur Afrika qoreyna bugaag uu ka mid yahay dimuqraadiyintii ugu horeeyay ee Afrika oo kaga hadlayay taariikhda madaxweynihii Soomaaliya Aadan Cabdulla Cismaan iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Saaq Haaji Xuseen markay maxmiyadda ingiriiska iyo maxmiyadda tayaaniga ahaayeen mise markuu labada meelood ba ingiriisku haystay leen ingiriis markuu konfur almost 10 sanadood haystay marka 10 ka sanadood uu haystay ee jamciyada qaruumaha laga gadoodeeyay fartamayada aakhirkeedii waan ka hadlanaayay in tayaaniga lagu soo celiyay in kale waa markan ka hadlayo dadka wqooyiga degan marka xisbiya waaweyn ma jirin waxa SNS marka bilaabayeen in loorin jiray maxamuud jaamac urdoox magaalada burcuq isaga iyo Ibrahim igaal Maxamed Ibrahim Caadi dhammaantood waxay taageersanayeen soo qaliyaar ku soo noqon si labada meelood ee Ingiriiska inta uu gacan jiraan marka gobolaysa ay wada qaataan iyo komiteysan marka Cabdullaahi Ciise jamciyada qaruumaha tagay uu dacweeyay in aan talyaanigu ku soo noqon lacagaha laga soo gurayo gobolka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga ah halbowlaha oo ahay dir dhabe lacag baa laga soo gurayaa SYL baa loo soo duray lacagtaasina wax soo guraya siyaasiin iyo dadweynaha Soomaaliyeed siyaasiinta waa weyn ee labada gobol ka shaqeynaya meel ay isku diidan yihiin in la raaco dadweynaha hadalkooda badhaaf ma ayan jirto wala waxaa jirta Soomaali badan oo aaminsan in lagu degdegay dhismihii dawladnimo oo aan laga fiirsan sidii la isku waafajin lahaa waxyaabihii badan ay ku kala duwanaayeen nidaamkii maamul ee ka jiray gobolladii gumaystayaasha kala aragtida ah ee ay xukumeen hadaba maxaa qaldamay oo laga baaqsan karay waa kan Dr. Maxamed Haaji Muqtar oo iftiiminaya gobolnimadu muran kama taagneen laakiin midaynta Soomaalida iyo dalka Soomaaligu waa xaqee in la helo definition Soomaalida ila gobolnimada gaaris waa Soomaalida intee la eegtahay labadan gobol waxay gobnimo ay gaarayaan ayagoon xuduudkoodi uu san cadeyn gobolada waqooyi waxaa jiray in laga gooyay qayb dhan oo ay u bixiyeen hawd iyo reserved area continent iyo afarti oo Ethiopia lagu daray gobolada koonfureed waxay ooynayeen u qeylinayeen gobol oo ayagana waagi talyaaniga ba markuu Ethiopia qabsaday oo ogadeen la yiraado oo asna laga reebay markii dambe oo Ingiriiska markuu baxay marka dhulkaas maqan sidii loo heli lahaa waa in xuduud la yeeshaa oo cad ee Soomaaliya markii gob gaaraysa waa xuduudkeeda waa xaqee taa way ku kala duwanaayeen waxay dhahaayeen qaarkood waa in aan gobolnimada gaarna taa iyadoo ay cad tahay hadii kale muran baa imaanaya dhibaato imaanaysa runtiina way dhacday waayo diiwaagaas la cadeyn lahaa xaqee baa xuduudiino ah dagaaladii faraha badnaa oo Ethiopia ku qaadeenay iyo waxaasi oo dhan maysan jiri lahayn waxay kaloo masalan isku khilaafsanayeen ama laga yaabee in waxyaabo ay ku gafeen ama ka qaldabay kamid tahay masalan xisbiga la yiraahdo HDMS oo dhahaya dastuur baa loo baahanyay dastuurka Soomaalida waxaa la ansixinayaa gobolnimada ka bacdi yani waa lagu degdegay waxay ahayd in la sugo bal dastuurkani soo u yahay ilaa dastuurku waa in uusan qabi ahayn dastuur sax ah laga dhigo oo referendum loo sameeyo leegada iyo grupkaas SNL waxay aaminsanayeen war horta aan midowno aan isku darsanno marka degdeg ayaa jirtay xisbiga NUF la dhahay waxay dhahayeen bal horta aan ku aadin laba nidaam siyaasi baa jiray laba oo dhaqaale kala duwan baa jiray laba nooc oo military police ah jiray Soomaaligu u dhisi baa la isku haystay wuxuu who is Somali ya Somali
Soomaaliga waa in la cadeeyaa ilaa dal waliba ama ummad kastaba waxa weeyo dad yani dastuur baa cadeynaya oo dhahay kana Soomaaliya ay doorasho imaanayso kuraas baa loo tartami doona marka qofka Soomaaliga oo la dooran doono ama kan wax dooran doono waa kee sida ku cad bogga taariikhda gumaystihii talyaaniga waxa uu gobolada koofureed muddo 10 sano ah u diyaarinayay madaxbanaani lagu balamay inay gaaraan sanadkii 1906kii muxuu ahaa xaalka wqooyiga mise jirtay in ingiriisku u diyaarinayay madaxbanaani sidaas oo kala ah booba yuusuf ducaali oo ah qabiir wax ka qora taariikhda iyo suugaanta Soomaalida ayaa ka waramaya gumaysigii ingiriisku marna Soomaaliland ama maxmeedii uu gumaysanayay lamu soo qaadin inuu intaanay gobolnimada qaadan maamulka toobaro laakiin tii 8 bisha abril sida ay qortay Aliwa tirsigii maalinta soo baxay ingiriisku bisha abril 8 ayuu soo jeedinayaa in si uga joojiyo midnimada inaanay degdeg soo raacin xamar ayuu soo jeedinayaa in Janis la siiyo oo ku diyaariyo in Soomaaliland maamulkan maamul dhaama iyadoo haysata ay la midowdo ama ay israacaan Soomaaliya. Bishii April 8-dii 1906-kii waxaa fadhiyay golihii sharci dejinta ee Soomaaliland ee la doortay bishii February 1906-kii. Golu wuxuu ka doodayay wixii la yeeli lahaa 1 July oo Soomaaliya iyo Italiyaan gumaysanayay ay xoroobaysay xasaasihii ama wadahadaladii gobolkaarka ahaa ee dhacayna ay ahaayeen in maalinta la israaco si loo raadiyo midnimo buuxda oo loo helo 5 Soomaaliyeed ee gumaysigu kala gumaysanayay 3 reer Yurub ah in 2 ay ku hoos jireen maamulka Itoobiya iyo maamulka Kenya oo Kenya markaa uu haystay Ingiriisku marka Soomaaliya hadii Talyaanigu u ballan qaaday inuu gaarsiiyo maamulka meel gaar ah 10 sanadood oo daaxiliga siiyo si ay u tababartaan oo iyagoo diyaar ah ay ula wareegaan marka gobolnimada sidii qaramada midoobay ay Talyaaniga u xirsaareen dabeedna 6-dinka ay xoroobaan Soomaaliland fursad aan ma helin maalinta aan idin sheegayo ee 8 April 1906-kii ninkii maamulka guud haystay Ingiriiska nin Philip Carroll oo oran jiray ayaa ka hadlayay meesha oo doonayay inuu ku maslaxo dadka ama xildhibaanada Soomaaliland inay ogolaadaan inaanay degdeg u raacin Soomaaliya isla markaana ay intaa ay ka dambeynayaan Ingiriisku maamulkooda iyo dhisi doono hay'adahooda iyo gaarsiin doono horumar maamul laakiin tii baarlamaanku way ku gacansadeen waxaanay go'aansadeen inay israacaan oo ay isku darsamaan Soomaaliya 1 July xurriyadii labadii gobol iyo israacoodii midnimo kadib sidee ayay u sii shaqeeyeen xisbiyadii xurriyadda u soo halgamay ma sii shaqeeyeen oo ma noqdeen xisbiya hirgalay oo dimuqraadiyadda iyo hoggaan wanaagga horseed u noqday mise waxa uu xaalkoodii ku dambeeyay inay kala daataan sidii ku dhacday kuwa badan oo sidooda oo wadamada afrikaana u horseeday xurriyadda markii dambana saaxadda ka baxay ama gabi ahaanba burburay arrimahaasi waxaynu ku faaqidi doonaa qaybta dambe ee barnaamijkan oo aad kaga bogo doontaan haddii Allah uu dalayiraado idaacadeena dambe